ninka maanta dalka u turaya waa ninka tanaasulka iyo waxa la soo saaray qaato weeyar marka abdullahi darawal waxaan leenahay waxa weeyaan adigoo imika karaamo leh oo sharaf leh ayaa wanaagsan inaad aqbasho waanan soo dhaweynaa anaku hadda noo shicibka jamhuuriyadda Soomaaliland inta liqweydan iska liqabaan u leenahay si aad u liqdaanba daawal ba wax la soo sameeyay bay ahaayeen tan ninkii soo sameeyay hadii uu xaqi kale maray tan iyaguna hore hawsi raacaan waanagu waan aqbalay hadaan shacabkiina meel kasta joogay shacabku aqbalsiye waxaan la arkaa aqbala hadii aad doonaysaa inaad inaan hadhow idin doorano madaxweynayaasha hadhow idin ka dhigno annagunba wax idin ka dhigayna arrinka aqbala maanta oo isla qaatasaa Soomaaliland wada qaadatay dhowaan ayay ahayd markii guddida beelaha bariga burca ay isu xilqaameen xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo muddo dheer ka taagnayd Soomaaliland guddidaasi ayaa waxay soo saareen go'aamo go'aamadaasi oo ay soo dhaweeyeen oo ay qbaleen xukuumadda xisbiyada mucaaradka qaar ka mid a ururada siyaasadda iyo weliba madax dhaqameedka Soomaaliland balse waxaa weli jira ururada siyaasadda oo qaar ka mid ay weli go'aamadaasi ay diidan yihiin haddaba waxaanu shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa aragtidooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan ururada siyaasadda ee weli diidan go'aamadaasi ay soo saareen guddida dhexdhexaadintu waxayna yidhaahdeen iga ururada diidan maartay in guddida bariga burco qorshaha ay soo saareen aniga waxay ila tahay cid waliba way ku qasbantay maanta cid waliba inay aqbalaan maxay tolay maslaxadda dalka ku jirta waxa maslaxadda dal ku jirtana qofku dantiisa shaqsiga ah waxa ka muhiimsan inuu danta guud ee caamka eego waad ogtahay dalkeenna maanta khilaaf siyaasi ayaa ragaadiyey colaado fara badan ayaa dalka ka jira sidaa daraaddeed waxa weeyaan ninka maanta dalka u turaya waa ninka tanaasulka iyo waxa la soo saaray qaato weeyar sidaad ogtahayba in xaashi uu hadlay maxamuud xaashi isagoo aan liqsanayn oo ka niyad xun oo aan ku faraxsanayn haddana wuxuu sheegay inuu u tanaasulay danta dalka danta dalka inuu u tanaasulay ayuu u sheegay marka waxaan leenahay cabdullaahi darawal waxa weeyaan horta adu waxaa tahay dee nin ruug cadaaya oo dalka u soo halgamay oo maxay tolay tan iyo tii dhicada lahaydba labadaba maratay kasoo shaqeeyey waxaanad ogaataa waxa maanta muuse biixi u tanaasulay ee maxay tolay cirre u tanaasulay ee faysal u tanaasulay ee laysugu wada tanaasulay waxa waan guddidaa bariga burco wixii ay soo saartay iyadoo la eegayo danta dalkeenna marka cabdullaahi darawal waxaan leenahay waxa weeyaan adigoo imika karaamo leh oo sharaf leh ayaa wanaagsan inaad aqbasho haddii kale dee kollayba waxa weeyaan baaqan mayso kolladii baarlamaankiina ay ansixiyeen dee waxa way ila tahay arrinkaas meelaad ka martay inaanay jirneed si sharaf la u dhimato oo si sharaf la wada aqbasho waayo adduyadu waa maanta iyo berri markaa maanta u nadeegta maa cabdullaahi weye waa inaad berrina eegtaa horta marka hore dee ilaahay subxaana wa tacaala waa ka xaraaradii inaga dejiyey nimankaas si wanaagsan oo macquula bay yeeleen ummadda oo ninkii guddiga doorashooyinka haystay uu qar ka tuuray ayay soo celiyey marka iminka xaaladdu waa yaro deggan tahay ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta kalena in ilaahay inoo toosiyo nimanka diidan ee aad igu tiridee ururada qaarkood dee awalba wax la soo sameeyey bay ahaayeen dee ninkii soo sameeyey haddii uu xaggii kale maray dee iyaguna hore hawsii raacaan ha ilana walba waa lainoo soo sameeyey dee ninkii idiin soo sameeyey awalba idin soo ciyaarsiiyey dee wuu ka noqday oo duruuftaa ku kalliftay dee idinkuna hore hawsii raaca annaguna aan idiin sii ducayno waxa weeyaan maanta macaarid iyo maxaafid iyo ururiyo mitoona ma lihin dadkii way aqbaleen intoodii badan xabad xabad baa diidan baan maqlayay xabad xabadaa diidan oo waxaan leeyahay kollay waan maqlayay niman diidan laakiin waxaan leeyahay si kasta idinku tahay iyo si kastaad u liqiweydeenba maanta waa inaad liqdaan go'aanka ay soo sareen gobollada bariga burco guddida degani haddaad liqi weydid xitaa qudheeda waa inaad liqdaayad biyola-aan ku liqdaa baan leeyahay aqbashaana guddidaas gobollada burco degta go'aankay soo saareen loona hoggaansamaa maanta waxaa keliyaata ee dalka masayrkeeda ayay nimankaasi ka taliyeen wayna mahadsan yihiin guddidaasi waananu soo dhaweynaa anaku haddaan noo shicibka jamhuuriyadda Soomaaliland hambalya baanu leenahay inta liqi weydana iska liqabaanu leenahay si aad u liqdaanba arrinkan iyo fikirkaada weydiisay ah in nimankii ururada weli bardiidan yihiin iniyow sidayna wada ogsoonahay dhammaan ummaddii way aqbashay oo madaxweynuhu u aqbalay xisbiyadii mucaaradkaa sidoo kale ururada badankoodu way aqbaleen wax fara ku turiso aada u kooban baan arkayo aan weli aqbalin kuwaana waxaan leeyahay
war ilmaadeer hayaalow aqbala arrinka ummadii reer Soomaaliland oo aqbashay si aydan deeli shacabka codka ka doonaysay inay de codkiin soo saar lahaa anaga waanagu waan aqbala hadan shacabkiina meel kasta joogay shacabku aqbalsay waxaan la arkaa aqbala hadii aad doonaysaa inaad inaan hadhowdin doorano madaxweynaha dhawaan ka dhigno anagu baa waxaan ka dhigayna arrika aqbala maanta isla qaatisa Soomaaliland wada qaadatay nin kasto diidan waxaan leeyahay inaad ero arrika qaado ninuna ha ka horiman maanta waan ila kala qayb qaybiyay in dadkiin ba qayb baa laga dhigay waan ila kala jirjiray aan wax leeyahay maanta in u midowno arrinka wax dambaan isku noqon laakiin maanta arrinka in u midowno kadiidan oo yaal baa leeyahay arrinka ururada wali aan aqbalin go'aanka aan halkan uga soo jeedin lahaa horta ugu horeyn inay go'aanka sidii yahay ku qaataan go'aankaasi maadaama uu ku jiro xalka dalka dalkan maanta waxa kaliya ee khilaafkeena iyo muranka siyaasadeed soo afjari kara waxa weeyaan in doorashadii madaxtooyada iyo tii ururada baa la galo marka waxa weeyaan halkan ay gudub gaareen waa win-win solution waxa la yiraahdo oo labada dhinacba ay guuleysanayeen maadaama ay ahayd arrin ay labada dhinacba ay ku kala tagsanaayeen waxana ka muhiimsan wadan waliba ama dal waliba ummad kastaaba qaab bay u nidaamsataayo khilaafaadkeeda imaaday ee siyaasiga ama khilaafaadka kale ay u xalisata markastana qaabka ay ummadaasi u xalisanayso khilaafaadka hadii jiraal ka dhexdhasha waxa uu ka muhiimsan yahay ba sharciga laftigiisa oo marka go'aannadaasi waa in la aqbalaa baan u soo jeedinayaa ururada kun diidan waxaan leeyahay cabdiraxmaan maxamed cabdilaayo xisbiga ugu weyn soomaaliland uu diiday oo uu ogolaaday adiguna uu la aqbalayahay cabdulaahi cabdulaahi unbaa diidan da iminka aanu hubnaa anagu ma garatay waxaan leeyahay dadka diidan oo dhan go'aanka ay soo saareen guddida bariga burca kasoo jeeda ama madax dhaqameedka gobolka burca kasoo jeeda inaad aqbashaan baan idinku codsanaa axmed siciid xirsi wararka laanta afka soomaaliga c b t v hargeysa masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fibre optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal sosiyal miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gamiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121